aynu xisbigeena xisbinimadiisa ilaalino aynu daacad u noqono ninkaan daacad u noqonayno ilaahayna waa ku arkaa ummadana waa ku arkaa waana lagaa qaban doonaa anigu kulmiyaanahay ma ihi musharax reerkaygu ka soo jeeda halkuu iska sharaxo ma ihi maba noqon karayo maba afgaranayo kulmiya noocaas u ahaan jiray ka reerkooda xisbi kale ka sharaxan buu xisbigiisa u ridi jiray iminkana kii kulmiya ka sharaxan bay u ridaysaa kaa u cidinu soo baxo iga raali hada intaa dabku yara fogaaday halkaa waa yara waxbaan yara arkaye ninkaaga wax qabtay ee muraayada ku ah haddii dacayada xisbiyada mucaaradka aada u raacdo ay kuu dhiibaan oo mucaaradku dacayadiisa kuu soo dhiiba suuqa maraysaa tusaale yar baa idin siinaya ka kaalay madaxweynaha ka kaalay xukuumadda ka kaalay wasiirada halka saddex meer baa fadhiya imiku sharaxan maxamed amiin ka soo bilow bahargeysa kaalay berbera kaalay laba kulmiye kama soo bixin waana waxyaala kulmiye ku faano cabdishakuur iyo maxamed amiin kulmiye kama soo bixin waana waxyaala kulmiye ku faano labadooda magaalona waa laba magaalo tusaale ah waxqabadka kulmiye tusaale ah caydooda iyo dacayadooda iyo ceebtooda in badan oo inaga laynoo dhiibaa layna marsadaa cabdiraxmaan kaalay sultelko warde cabdiraxmaan maayar maahe waddan dhan bartankii buu xukumaaday barhkii buu xukumaadee haddaynu ka doonno inuu wax u qabto sida ama berbera ama hargeysa wardaydina ha u faarina ila waa tuulooyin wixiinu marka isaga laeege haddaynu taa ka doonno shan berbera waya hargeysa shan berbera ama lix berbera haddii aynu soo qaadano intan mucaaridku ka sheegaya iyo ninay waxayna isku jiireen iyo ninay baloorku isku yara fahmi waaye aynu dacayada soo qaadno iibino suuqa dhigdhigno xisbigeenaynu dacaydeenna waxba isaga yeelimayna dow iska noolaa wuu noolaa hadanu joogay waa ree argeysa dee wuu noolaan doonaa laakiin xisbigeenaynu dacaydeenna laba musharax baa oo kulmiyaa laba xildhibaan oo laba maayar oo kulmiyaa baan sasharixin waa maayarka burco iyo maayarka buurami horta nin haddii golihiisa deegaanku iskala culoobo ama mucaaradu la culoobo dabadeedna wixiina doono laga sheego waa saddexda magaalo midda siday ahaan jirtay maaha ilaah bayna abuurtay midda maaha sideedii way ka wanaagsantay mid waliba waana maayarada waana maayaradeedii ismay soo sharixin labadaas kuwaasina waxay isleen idinku waqtigii inbay wax qaban karayseen qabateen kuwa dambe u dhiiba kuwana waxay isleen waxa qabateen dhammaystira kuwa soo sharaxay waa intaasu kuwana waxaan filayaa kursi jacayl uma keenin kuwana wax qabad la'aan umay hadhine jaaniskana bixiya waxa qaban karayseenna qabatee bal kuwa dambe hasii wadaane weliba kulmiye noqon doonaa bal waxay qabteen aad eegteen asalaamu calaykum.